daawad yar ku soo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo galka furo. Wararkii ugu dambeeyey, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya Kenya, isla markaasina dowladda Kenya oo halis gelisay badda Soomaaliya iyo arrimo sira oo halkaas kasoo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo sheegtay in wadahadal laga gelayo badda Soomaaliya, isla markaasina wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo arrintaasi been yahay, haddaba ma laga yaabaa inuu madaxweyne farmaajo badda ku wareejiyo Kenya? Xaqiiq iyo falaqeyn ayaan ku samayn doonaa daawadayaal. Hase ahaatee, subscribe saar oo galka furo. Wararka ugu dambeeyey, warbixin xasaasi ayaan ku eegaynaa badda Soomaaliya, isla markaasina haddii uu farmaajo uu ku wareejiyo ama wadahadal ay ka galaan badda Soomaaliya, wuxuu halkaasi ka dhexli doonaa mustaqbal xumo siyaasadeed, isla markaasina ceebta ka raaci doonta ummadda Soomaaliyeed oo san weligeed kasoo kaban doona. Hase yeeshee, falaqeyn ayaan ku samayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay isku raaceen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii, iyada oo kiiska maxkamadda ee adduunka ee badda uusan taasi wax saameyn ah ku yeelan. Hase aatee, xiriirkii Soomaaliya labada dal ee dhinaca bulshada la soo celiyo. Madaxweynaha ayaa hadal ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen shalay isaga iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta kadib wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan waxyaabo badan oo ay ka wada shaqeeyaan karaan, isla markaasna aysan ahayn in khilaafka dhanka badda uu hor istaago arrimaha badda oo dan ugu wada jirta labada dal, isla markaasina la doonayo labada shacab inay si nabad ah wada noolaadaan. Waa inaan qaadanno waxyaabaha guud ee aan ka simannahay intii ay dadka qaadan lahaayeen kala duwanaanshaha, waana sababta aan u hubo in arrinta maxkamadda ICJ aysan saameyn ku yeelanin xiriirka labada geesoodka ah ee labada dhinac, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa beenin u ah war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Choma oo qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ah kadib kulanka uu u sheegay in Farmaajo uu Kenya u muujiyey inuu ku kalsoon yahay in kiiska maxkamadda ICJ ee ka dhexaysa labada dal lagu xalin doono hab ay labada dalba ay u wada qanci karaan. Haddaba hadalkaasi ayaa Soomaalida intooda badan shaki weyn gelisay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay barteeda Twitter ku soo qortay in labada dal ay badda ka wada hadli doonaan. Hase yeeshee, shirkii jaraa'id oo Farmaajo u qabtayna erigaas uusan ku jirin. Haddaba arrintani ayaa shaki weyn iyo dadka mucaaradka ah ee naqdiya dowladda federaalka Soomaaliya ay ka keenay walaac aad u xoogan iyo cabsi xoogan. Haddaba baaritaan ay warbaahinta sameysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan la yaabin in Monica ay khalluuciso xaqiiqda kulanka, sababta oo ah horey ayay marar badan sidaan oo kale u sameysay oo warbaahintu u adeegsatay in ay dowladda Soomaaliya wada hadalka gelayaan badda. Monica Joma oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, haweeneyda lagu magacaabo dadka qoraalkeeda uu ku socdo oo ay la hadlayso waa shacabka Kenya, waxayna isu dayeysaa inay shacabka Kenya caawa ku seexiso inay niyad wanaag marka waxay gudanaysaa shaqadeeda. Waxaa sidaasi yiri sarkaal ka tirsan Filla Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta isla markaasina magaciisa qariyay. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan horey ugu sheegtay inay marnaba wada hadalka geli doonin kiiska badda, oo ayna ku qanacsan tahay in lagu kala baxo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Haddaba Monica oo inteeda badan markii ay dowladda Soomaaliya hadashaba inteeda badan been ka sheegta dowladda Soomaaliya ayaa imin kale leeyahay beentii ugu weyneed ayay sheegaysaa. Dhegeysiga dacwadda oo horey dib loogu dhigay laba goor ayaa hadda la waqtiyeeyey bisha Juun ee 2020-ka, waxaana maxkamadda ay sheegtay inaan mar dambe dib loo dhigi doonin. Hase yeeshee, marmarsii kasta oo ay keento dowladda Kenya isla markaasina dib loo dhigi doonin. Waxaa shaki bax qof kasta ugu filan oo Soomaaliyeed. Khudbaddii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka jeediyey kalfadhiga golaha aqoon guud ee qaramada midoobay dhan yahay, kaas oo ku sheegay in aysan marnaba ogolaanaynin in si hoose muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya looga wada hadlo. Waxa uuna intaas ku daray madaxweyne Farmaajo in Soomaaliya ay ku qanacsan tahay go'aanka maxkamadda kiiska oo hadda hor yaallo, kaasoo la og yahay xitaa in aanu raacfaan lahayn. Hase yeeshee, Farmaajo ayaa qaramada midoobay dhexdiisa ka sheegay in kiiska badda
oo maxkamadda haddii ay soo saarto ay dhahday Kenya ayaa iskale uu ku qanacsan yahay, haddii ay dhahdana Soomaaliya ayaa iskale la doonayay inay Kenya ku qanacdo. Waxaa caddeyn kugu filan socdaalkii horaantii bishii Maarso ee sanadkan ee Addis Ababa oo ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya markiiba waxaa madaxweynaha loo soo kaxeeyey Kenya si uu ku wada hadlaan Kenyatta oo ay u xalliyaan khilaafka hareeyay labada dal. Madaxweyne Farmaajo waxa uu madashaasi ku ogolaaday inuu uhuru kala hadlo wax walba oo ay labada dal isku hayaan oo uu xitaa tanaasul ku sameeyo wax badan marka laga reebo kiiska badda oo hadda yaalla waxaa lagu yeero maxkamadda cadaaladda adduunka iminka uu saaran yahay. Taasi ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu filan caddayntii saddexaad marka laga yimaado in isjiidjiidka siyaasiyiinta Soomaalida oo midba midka kale karkaarka doonayo inuu weydaarsado in ka saaro saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa marag ma doonto ah in kiiska muranka badda ee Kenya nagala dhexayso door fiican oo Soomaalinimo ah laga ciyaaray. Mas-uuliyadda ugu weyna waxay hadda saaran tahay dowladda hadda shaqeysa ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Kiiska maxkamadda waa gebagabo, waxaa dhiman hal dhegeysi oo ku beegan Juun sanadda 2020-ka labada waddan Soomaaliya iyo Kenya. Kiiba waxaa qareenadooda la dhegeysan doonaa 4 saacadood ee Agoosto. 4 saacadood ee Agoosto waxaa la qudeynayaa inuu go'aanka kama dambeysta ah soo baxo. Gabagabada waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeed walaac joojiya, dowladnimada ayaa idin deeqda ee iskarow ka leexda. Hase yeeshee, arintaasi ayaa la leeyahay waa midii ugu dambeysay oo arintaas lagu soo gabagabayn lahaa. Haddaba madaxweynaha Farmaajo ayaa sumcad xumo iyo karaamo beel ka qaadi doona haddii uu dowladda Kenya u ogolaado inay qaadato badda Soomaaliya, waxayna ku noqon doontaa calaamad aanan ka harin doonin noloshiisa ilaa uu inta uu ka geeriyoonido. Xataa haddii uu geeriyoodo, ummadda Soomaaliyeed waxay ay taqaanaa mar hadduu siyaasi geeriyoodo ilaa haddii 30 sano kasoo wareegata, xataa hadduu qaladka galay inay islamarkiiba bubuuniyaan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay intuu badda ku wareejin lahaa Kenya uu dacwadda maxkamadda hortaala dib isagan dhigo inta ay ka dhacayso doorashada markaasi oo go'aanka kiiskani uu lahaan doono madaxweynaha bedeli doona isaga haddii doorasho soo socota looga qabtaado, ayaa lagu yiri warbixinta. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn loo filayaa, islamarkaasina waxaa la rajaynayaa in dowladda Soomaaliya ay islamarkaasi ku adkaysato go'aanka ah in aysan marnaba wada hadal ka gelin badda. Hase yeeshee, madaxweyne Farmaajo ayaa la doonayaa inuu arrintaasi sumcad xumo ugu dego kursiga. Dhinaca kale, haddii aan qodob kale xigno, dowladda Soomaaliya oo amar culus dul dhigtay hay-ado caalami ah, wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay qoraal ay ku hagayso hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgalaca Soomaaliya kana shaqeeya arrimaha wacyigelinta, horumarinta, warbaahinta iyo xiriirka. Qoraal uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa waxaa hay-adda sheegaysa arrimaha wacyigelinta, horumarinta, warbaahinta iyo xiriirka la faray inay u hoggaansanaan shuruucda u degan dalka Soomaaliya, isla markaasina ay ku shaqeeyaan shuruucda ismanka meeshaasi ku qoran. Hase yeeshee, hay-adahaasi ayaa waxaa loogu digayaa inaysan sharciga baalmarin ee dalka u yaallo aysan ay ku shaqeynin sharciyada ayaga ay ka keensadeen dibadda, isla markaasina taasi ay dalka ka howlgelaynin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Waxaa inoo soo socdo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo madaxa NISA Fahad Yaasin, ninka kala wado ama kiyaawaha filla Soomaaliya, ayaa la leeyahay inay xalay wada kulmeen. Warbixintaas ayaa inoo soo socota daacwadayaal nala joog oo Calan Sida team ka mid ahaa subscribe iyo gambeelka ha ku furnaado.